Ibrahim Axmed Yuusuf waxa uu ka mid yahay dhalinyarada ku nool magaalada Muqdisho gaar ahaan kuwooda ka shaqeeya ganacsiyada yaryar ee soo kobcaya. Ibrahim ayaa ka mid ah dadkii uu waxyeeleeyay qaraxii Soobe ee dhacay 14 Oktoobar sanadkii 2017. wuxuuna inooga waramay qiso xanuun badan oo ka qabsatay qaraxaasi. Ibrahim ayaa ku sugnaa isgoyska Soobe asaga iyo hooyadii markii uu dhacay qaraxa, waxaana ka soo gaaray dhaawac saameyn ku yeeshay noloshiisa oo uu muddo sanad ah la jiifay. Waxaana intaasi u sii dheer inay ku geeriyootay hooyadii oo lagu magacaabi jiray Xabiibo Cabdi Cabdulle. hooyo Xabiibo ayaa qoyskeeda u shaqayn jirtay, Ibraahimna waxa ay u ahayd qofka kaliya uu ku tiirsan yahay, waxayna ka bixin jirtay qarashaadka waxbarashada iyo dhammaan noloshiisa. hooyo Xabiibo waxa ay ku geeriyootay goobtii uu qaraxa ka dhacay, balse Ibraahim ayaa isbitaalka la dhigay isaga oo ku jiray muddo sanad ah, mana jirin qof uu caawimaad ka helay muddadaasi. marka laga reebo howlwadeennada isbitaalka oo ka caawiyay in ay caafimaadkiisa baxnaaniyaan, wuxuuna dhaawaca ka gaaray qaarka kore gaar ahaan dhabarka. markii uu ka soo kabtay dhaawaca gaaray ayaa waxaa lagu yeeshay lacagtii isbitaalka oo uu noogu sheegay inay gaaraysay $1,500. marka laga tago 350 lacagtaasi ka mid ah, intii kale waxaa bixiyay dad Soomaaliyeed oo u gurmaday. Ibraahim markii uu isbitaalka ka soo baxay caafimaad ahaanna soo wanaagsanaaday, waxa uu u dhaqaaqay in uu maareeyo noloshiisa, waxaana mar kale caawiyay dad Soomaaliyeed oo qaab deen ah ugu qaaday gaariga aad arkaysaan iyo alaabta u saaran. wuxuuna sidoo kale dib u bilaabay waxbarashadiisii ka kala gooday. ganacsigiisa yar waxa uu ku maareeyaa noloshiisa iyo in uu iskaga bixiyo waxbarashada. Ibraahim oo aan hadda haysan wehel iyo walaal caawiya ayaa shacabka Soomaaliyeed ka codsaday inay la bixiyaan qarashka isbitaalka ooga harsan ee lagu leeyahay oo gaaraysa $350, mana awoodo inuu iska bixiyo. qofkii wax u qaban kara walaalkan dhiban waxa uu kala xiriiri karaa taleefanada shaashada idinkaga muuqda.